هيئة هرمود سلام فونديشن هي حفلة لجوسو دوين هي أرضي دي كوكو لستي دايق دا وحبرشا دا هيئة هرمود سلام فونديشن اي سرد كان لابا كون سدحي لباطن سيدو كلانا لجوسو قوتين هي دفع دي شناد اي دميسي وحبرشا دو دا ما انت اوقو قبطي حارون تا دحايا شركة دا ازغارتين تا هرمود تلكم اي مغالا دا مقدشو اوقو هرين وحا قوبتا كهاللي قدوميها من حدا هرمود سلام فونديشن شيخ عبد الرحيم يوسف احمد حفلتان سيدا لا شيغي waxay isugu jirtaa maanta waa laba xafladood oo isbarkan oo farxad ah oo ah mataqaana dabaaldeg waa dufcadii ugu horeysay ee deeqda waxbarasho Hormuud Islaam Foundation oo qalin jibisay xafladan ku sagootineyno aan leenahay dadalkii ee balantii aad gashan waad ka soo baxdeen waxaan ku ballanay maalinkii bilaabayeen in aan waxbarashada ka tagin waa barashada ay dhameeyaan markii intii u dhabar adeegtay ee dhameysay ee halkan fadhiya maanta waxaan leenahay hambalyaan u direyna ee dabcan jidka wax barashadaana jid hadda meesha ku dhamaaday maan uu sii socon doona insha Allah ee ardayda ee deeqda waxbarashada Islaam Foundation guud ahaan sanad kasta waxa ku jirto si oo meerta 120 arday een sodon soo gasha sodon way baxdaa marka 4 sano sanadka koowaad dufcada koowaad dufcada labaad dufcada saddexaad 4 sano ku jirta marka hadda waxa soo gashay dufcadii shanaad waxa baxday dufcadii koowaad ee dabcan ardaydaas maanta soo gashay waxay soo ay iyo kuwa ka horeeyayba waxay soo mareen imtixaan ee lahay darajooyin kala duwan oo si cadaalad ah ay u soo tartameen laga soo bilaabay markii imtixaanka la dalbanayay markii la galay waxaana loo saxay imtixaankaasi si cadaalad ah oo madax bannaan dabcan ardayda qalin jibisay maanta ayaa khibradooda ka hadli doona marka sanadkan arday soo xarootay waxaan leenahay hambalyo waa soo dhaweyneynaa dabcan shuruuc iyo nidaam ayaa jira xeer ama ballan ahdi aaseexdan ayaa jira idinka iyo waalidkiin marka waxaan ka rajaynaynaa ballantaas iyo ahdigaas aad seexdan inaad fulisaan guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdillaahi Nuur Cismaan ayaa si guud u faahfaahiyay minxada hay-adda ay siinayso ardayda Soomaaliyeed arrintan maanta waxay xasuusinaysaa arrintan maanta ninkan aad u jeedaan oo over 60 ah waa nin dowlad inta soo qabatay asagoo yaro muxuu isha 11 jir ah 12 jir ah meel la geeyay iskuul la geeyay muxuu ahaa raashinkiisii noloshiisii deegaankiisii waxbarashadiisii alxamdulillah muxuu isha dowlad ay meel soo gaarsiisay shaqo la siiyay sii watay oo dal yiraahdo muxuu isha alxamdulillah meel gaaray marka aniga dareen gaar ah bay ii sii leedahay runtii waxaan la marayaa san u maleynaya dufcadii shanaad baa la marayaa min xooyinkan ama dufcooyinkan waxay noqon doonaan haddii rabbi yiraahdo ilaahay idimkiisa hoggaamiyaasha dalka inay kasoo baxaan ilaahay ka rajeynaya sababta lagu soo xushay sidii wax ku soo barteen iyo kalsoonida haddaa la yiraahdo ay muxuu ii sheeg ay meesha ku fadhiyaan ama ay ku sii socod doonaan haddaa la yiraahdo waxaan rajayn doonaa haddaa la yiraahdo 10 sano ama 15 sano muxuu ahaa kabacdi in ragga inta la is arko oo meelo muxuu ahaa dadan xitaa isla soo gaarin inta issoo arkaan oo la yiraahdo adigu baajka ahayd ama difcadee ahayd dufcadii shanaad baan ahaa tii labaad baan ahaa tii tobnaad baan ahaa tii 15aad baan ahaa marka inay noqoto haddaa la yiraahdo muxuu ii sheeg wax yacni dareen leh oo lagu faano ilaahay idimkiisa qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ayaa sidoo kale madasha ka hadlay iyagoo uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation fursadda ay u abuureen ardayda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta hambalyo ardayda qalin jibisay ee dufcada koowaad sidoo kale waxaan maanta soo dhaweynaynaa ardayda waxaan leeyahay qalin maanta soo dhawaatay ama ku soo biirana hadda oo dufcadii shanaad ah waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo kuway maxaa laayay guuleystay iyo ku had soo galaba waxayna sugaysay wada dadkan ay mareen oo in ka horeysay in aad kana jeexdaan
وحاء وضع ذلك أنا جوا حنا كم ذا أرضا هرم السلام فونديشن وحنا كسب بيري سنة كسد حد لبكون وقت لبكون أتيكو وحنا هاي أرض كم ذا أرضا وحنا هاي قدميه مركب وحنا لا هاي ماشوا مرسى الله مهن سد وذا أرضا حسب كوا بحنا وبحن إلى يوفضي وضي مرهن وحاول نسيب كنا نقضينا هلالنا سنة كاس إن البلابي دفع ده وجوه الرئيسي لغادني وواه ضيق وحبرشو وأي في دي سي شركة هرمو تيليكوم هي شركة بهوداك تلاح مركب واحد جانسو هلا إن أنا سي أونلاين أنا وأنا عندنا مرن واحد قرشينا أنا نجيب حنا أنا سيد ديوان قلنا سلام مركب أنا عن مرن امتحان ده فرن أو أوتر تمين أما أي كغيب قالين أفر بقوله أرضي أو أرضي سومالي هذا وحن كمل نغني دفع دينا ما انتقل الجبين يساهي dad ki nasiib ku yeeshay inay ku soo gudbaan difaacadaas ay ku guuleysan inay noqdaan dadkii ugu horeeyay oo wax ku bartay si wadar ah deeq wax barasho maal Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu maal geliyo wax barashada intaas ka badii 4 sano kadib waxaan baxayna anagoo helnay wax barasho tayo leh maadaama qof kasto naga midhi oo bartay takhasus oo doortay iyo jaamacad oo doortay taas oo ku saleeyay markii hore todba tayada uu isagu meesha uu arkay ama uu ku qanacsanaa in ay tahay meesha uu haboon ee mustaqbalkiisa ku hormarin karo intaas ka gadaal Hormuud Salaam Foundation waxay wili diyaar noola tahay in ay naga saacido horumarinta xirfadeena iyo aqoonteena iyo sidii aan u qaadi lahayn talaabada xigta anagana maadaama intaas oo dadaalna lagu soo bixiyay waxana la ka filayaa waxa uu yahay in uu hamigeenu noqdo inaan macna maadaama noo ku soo baray in waxna lagu soo baray han Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed anagana waxaan laga rabaa inaan la iimaano halabuurkeedii iyo curinteedii iyo wax qabadkeedii inaan la iimaano maskaxdeena ay ku jirto markasta inaan mataqaana wax ku soo baranay hanti Soomaaliyeed in aanan nala ku soo waxna la ku soo seenin hab mataqaana xulasho ah ama si gaar ah inaan la ku keenin marka waa inuu xuduurka markasta maskaxdeena ay ku jirto aan ku baraarugsanaana in aan nahay product ama wax soo saar ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed talaabo kasta oo suurtagal ah ama wax kasta oo suurtagal ah aan heli karnaa aan ma taqaanaa isku dayna si aan wax ugu celinno bulshadeen sidoo kale madasha munaasabada waxa weeydhe dhirigelin ah ka jeediyay gudoomiyaha ku xigeenka shirkada Hormuud Maxamed Aadan isagoo ku dhirigeliyay ardayda fursada u heshay deeqda in ay ka faa'iideystaan waxbarashada iyadoo dhinaca kalena dufcadii shanaad ku dhirigeliyay in waxyaabihii ay barteen dib ay ugu celiyaan bulshada Soomaaliyeed حفلتان قفنا من رميسانين المركة اي باللابان هيسي لكن ما انت حقيقة دي ايه اللي جوغا سيدا درتت ارديدا سيقا لنجيبين ايسا او نميستي شانتا سانا مركو قهر ايسو حاندين لان هاي هنيئا لكم وايدين تهني يدين اينا وحي انتي اد صبرتين انتي اد وحبرتين انتي اد بلمدي اد لقشين هولمود سلامة فورديشن اد كسو بحدين وايدين كوو تهني يدين اينا لكن هول بدن وكلا إذن تالله وحبرشدة الباب كي كوباد أياد قشين الباب يكلو بدن أياد لمن إنا كسي قذبتان سيدو كلا انت هدا أدبرتين إنا وقفة إذيسان كو نفتينا والدكين قرابة دين نمان ودن كي ومدها إسلام كورن إنا وقفة إذيسان سيدو كلا وحل دين كربا إنا أدفوليسان بلماذي أدلق قشين هرمود سلام فونديشن oo ahaay inaad wax baranaysan kursiga aad ku fariisateen ay min xada inaad khasaarinaynin oo aad ka soo baxaysan mas'uuliyadkiisa si ugu fiican aad ugu faa'iideysanaysan aad sabartaan si aad u gaartaan darajada ay gaareen ragga maanta qalin jibiye ee ka sii baxaya taas ayaa idinkana la idinka raba oo idin dardaarmayna ugu dambeyn waxa munaasabada soo xiray wasiirka dawladda madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Ahmed Abshir Bukhari oo hay'adda Hormuud Salaam ku amaanay waxqabadka muuqda ee ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation u hayso bulshada Soomaaliyeed wiil yar oo ahaa oo aad u rafaadsan ayaa maaragtay jidka fadhiyay ayaa gacanta u taagay hooyo way aad u danqatay waa istaagtay boorsadii lacag soo bixisay wiilkii yar isis gacanta markii uu sii gelinaysa aabihii qabta marka gacantu ka qabta lacagti uu ka qaada jeeb ku gashaday soo baxay horowd lama siinay wiilkii yaraa adiga 5 meter 6 meter markuu socday supermarket uu galay basket wuxuu soo gaday tufaax iyo cinab iyo ah
يقدار وكسو بوحيي ودوين كان بابورتا ماركتي باس ستيشن اسكا تفاح عنب يحبال وقضا وصار نقضي قضال وصار نقضي ويل كيراي ويمت وحوسي باسكتك ورقضي ريارنا وجري برايسين كوهو قرن لبس عدود كدب ويل كي نقنع صداقه ونولل شي وماش أفدي كبدا نيستوها معها إن وحرفدي سيسكيل كيسا كلية تسي آبها نا ويل كيركا أه ما ركتي هو يدا لفتي دانا عشر كلو تسي ماركا ويل كيرا رير كيسي وحو نقضي إساقو أه ما ركتي براد وينا و بيل كودي وكفلان وقنع صداقه صبحي صوتو سي باسكت كي ماركو دماضي وحو تقي marki hore uu sheegay wuxuu yiri markuu ka dhamaado een supermarket kasta soo gado profit kana maarkta reerka ku maareeyso iyo noloshaada marka waa skill kiisi dad waxa jira maanta muassasad waa weyn waxaan rabaa u fuqiina inay ka weynaado kaliya in qof scholarship laga bixiyo lacag la siiyo dad waxa jira dunida isu hawlay sida abdullahi uu isugu hawlay in inuu foundation kan maaragtay khayraadkeeda dhan kala gidsan ka shaqeeyo ku jira hormood in ay hadda salaam foundation inay caawinaysay waa cashar kale adinku dadka caawiye waay deyn ma ahan riba soo celinayseen ma aha sida scholarshipyada dunida qaar kamida oo dusha la in ka saaray kaliya waxay tahay waxa adinka leeni galiyay dadka galiya wa social responsibility wax leeyahay ayagana corporate responsibility gudanaayeen in inta sameeyaan shirkadaha kala ku deysadaan dadka kala dhana inta kala ay sameeyaan Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo account-kaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet.